حسن waa mahsan tahay haddii wax iga weydiisay inqilaabka erro anka inqilaabka erro wuxuu dhacay 9 April 1978 sidoo ku dhacayna waxay ahayd si lama filaan ah oo degdeg ah oo aan la isla ogeyn ayaa talaabo waxa qaaday maxamed sheekh usmaan erro oo gaashaan la saraha ragii inqilaabka isla dhigi lahaayeen asaga waxay heshiis ku ahaayeen in 12 April 1978 inqilaab ku dhaco laakiin asagu waa soo hormariyay sidoo uu soo hormariyay waa la isku waa lagu muransan yahay laakiin waxay u badan tahay inuu rabo inuu asaga shooga rangareeyo oo asaga meesha qabsado madax ka noqdo rag kale la dhigi lahaa 12 April inuu u arkayay inay talada ayaga ka maroqsan doonaan oo ay ka siniirsan yihiin ciidanka marka loo eego darajadeysa iyo senioritiga inay ka sarreeyaan sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale marka wuxuu ka bilaabay inqilaabka dhigistiisa habeenkii markay ku aadan tahay 3 subaxnimo ama 9 habeenimo sida loo yaqaano ayuu wuxuu tagay xerada Guutasharaad ayuu tagay odayni la markaad aado damaanay wadada damaanay maaratay kulliyadda jaalisiyad oo bilix ka qabanaysa dhinacii lambar 4 ka timid warshadda caanaha soo aqbartay dugsigii agoonta halkan ka ah halkaana warshadda caanaha waa socotaa kulliyadda jaalisiyad ku sii dhagan dab waxa ku dhagan damaanyo erada rasaasta iyo kaydki wax lagu keydinay jidka ku soo xira marka kii warshada kii abgu idna caska imaanay iyo xosh iyo kii u socda soos hore u socota dayni la marka saa u socotid midigtay ka qabanay intaa dayni la gaarin meeshii uu tagay wuxuu ku dhuftay seeri ciidamada dhexdooda haddii seeri la yeeriyo xero military laga dhex yeeriyo ciidanku nin walba waxa uu gashan yahay inuu la soo istaago do masuul ku jiraa xitaa oo nigi soo toobay inuu meesha soo istaago soo siyaasi ah macwiis haddii uu xirnaad meesha soo istaagaysa marka ciidanka meesha la soo wada saftay marka la soo wada saftay saraakiishii meesha joogta iga warantay wuxuu yiri hal ii naadiyo saraakiisha joogta xerada 4 noqdeen saraakiishii magac magac loogu yeeray nin walba kii ugu yaraada sareeyay kabtano iyo 2 xidiglayaal iyo xidiglayaal waa ayuu yiri meesha isoo istaag ninka xerada maamulayay iyo ku xeenkiisana asay la taagan yihiin markuu la soo istaagay ayuu ugu beeyey wuxuu yiri dalkii xaalad adag uu galay mucjisa dhacday dhibaata dhacday shir galabta ay galeen golihii sare kacaanka ayay isku khilaafeen khilaafkana wuxuu ku saabsanaa ruushka oo ah ruusha la soo celiyo iyo lama soo celinayo ciidanka xoogga dalka si u dhan yihiin xooggoodana waxay la jireen ruushka saraakiisha oo dhan ruusha soo tababaray in ruush laga saaro dalka aad ay uga murugaysanayeen ugana xumaayeen in la soo celiyo jeclaayeen marka waxay jeclaysanayaan u sheegay dareenkoodu rabaa inuu qabsado wuxuu yiri marka ruushka hal la keenay lama keenaya la isku qabsado yiri 5 golaha sare marka ayaga kala sii brutalsan kala sii naxariis daran ragna xoogaa saraakiishu naxariisay ku yaqaanaan ragna naxariis daran lagu yaqaanaa marka wuxuu yiri Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Abubakar waxay soo istaageen oo yiri ruushka hal soo celiyo dafle iyo cali samatar diiday maxamed siyaabara doodda u qaybinayay bistoolada iskula soo baxeen meesha waxaa ku dhintuu yiri Xuseen Kulmiye Ismaaciil Cali Abubakar cali samatarka waa dhaawac odayga maxamed siyaa xaaladiisa lama oga xabadaha la isku wada furay dafla laakiin dadka badankii laayay marka maxaanu yeelaa hal mar ayaa ciidanku gariiray run ay u qaateen waxay u sheegay Cali marka wuxuu dhahan maxaan yeelnaa dalka gacanteenu ku soo dhacma badbaadinaa dalka waa badbaadinaynaa dhahan na dhaqaajuu yiri marka ciidamadii kala dirdiray marka adiga fifsooni gal adiga guutada labaad gal adiga gal difaac cirka difaac cirka Cumar Aadan Gaas waa taqaanaa allahu naxariista mar dhow u dhintay Cumar Aadan Gaas u diray difaac cirka waa ninka Axmed Cariiri meesha ku qabtay jeneraal Cariiri u qabtay ninka u diray guuta labaad ayaa madaafiic qabsatay awood waa yeelan waayay guuta labaad ku qabtay iyo kii afsoona u diray kuwa meelaha kale u diray dhan waa ka qabteen marka waxaa la qabtay inta hawsha wadeen ilaa subaxii waa berigii jeneraal Cumar Xaaji Masale waa qabteen Cariiri waa ku sheegay waa qabteen rag noocaasay qabteen hawshu waa u socotaa shaqadii wataan marka waxay sameynayeen taatikada ay ku
dagaalgalayaan oo afgambi ku dhigaan wuxuu ahaa xire ciidan imaanayaan waa qabs ninkii qabanayaan meesha heystay waxay leeyihin nala shaqeeya hadduu diido ku-xigeenkiisii leeyihiin nala shaqeeya oo la shaqeynaya laakiin waa qasbayaan kii diidana meele ku xiraayaan kii ogolaadana hawshu la wadayaa marka xaggii xaggaa loo yaacay wax qaab daran u ahaa waddadan jaalisiyaad kuliyadda ay ku taallo hadda aan ku tilmaamay oo dhan ayagaa ka talinaya meeshuba taagan yahay isagii xaggii xaggaa loo ordayaa waxaa bilowday marka madaafi in laysku rido magaalada laysku galgaliyo maalin yaab lahay ahayd sida qoran oo magaaladu dhan ay gariirtay dadku qalqal u galay marka laakiin ilaa duhurkii waa lasoo afjaray ciidankii militariga dacaddu ahaa maxamed siyaad barraa ka itaal roonaaday waayo wasaan kuu sheegay kii guuta labaad aaday oo ay ahayd inuu taangiyada o dhan qabsado taangiyadaas lagu dagaalgalaa lasoo jabiyey kii afsoon dhinaci daada waa lasoo jabiyey marka isagana waa cararay oo wuxuu u diyaargaroob inuu baxsado waata laga soo qaban doono dhinacan shabeellada hoose uu cararay isagoo buur ku cararay oo rabay inuu ilaa kenya socdo xuduudka u gudbo cararo ayaa lasoo qabtay marka maxkamadaa la geeyey isagii dhammaan raggii lagu eedeeyey ee kula jiro dhan kuwuu soo siray iyo kuwuu soo qasba labadaba kuwuu soo siray waxaa ka mid a dee cumar aadankaasi kuwuu ugu tagay waa dugsi shanaad oo uu yihi saasaa dhacday oo beenta kusoo galay inqilaabka markay siday wax u dhaceen la maxkamadeeyey ayagoo dhan la xiray wax la dilo qaarna la toogtay lix bil kadib october 1978 ayaa la xiray dadka xariga lagu xukumo waxaa ka mid ahaa cumar aadankaas waxaa la weydiiyey oo taliyihii xabsiga u weydiiyey dadkan inqilaabka dhigay ee 17-ka ahaa ee la toogtay ma waxaa ku jiray dad aan inqilaabka shaqo ku lahayn markaasuu ku yidhi haa laba nin ayaan shaqo ku lahayn inqilaabka labada nin annagaa soo qasabnay bistoolad madaxaa laga saaray taas ku galeen inqilaabka markaasuu yidhina soo kaxee jaalisiyaadan kuu geenaa intaan u sheegto uu ka diiday wuxuu ku yidhi jaalisiyaad ma dadku soo nooleeya isagu wixii dhinto nimankan already waa tageen wax laga daba tegayana malaha marka allah u naxariistay cumar waagan buugga qoray wuxuu ii sheegay in intuu xabsiga ku jira uu akhriyey testimoniga ama samarigii testimonialka laga qoray raggaan la toogtay 17-ka intaa la toogan nin walba habeenkii subaxi la toogana habeenkeydaa la yidhi maxaa lagaa qoraa oo aada leedahay marka wuxuu yidhi qaar waxay leeyihiin allahu akbar iga qora qaar waxay leeyihin soomaaliya ha noolaata iga qora nin waxaa ku jiray naag ajnabi qabu yidhi naagtu jarmal ahayd laba cunug u dhasha oo leh ii fasaxa xaaskayga inay waddan ka bixi karto anaa dalka ku qasbiyo ku celinayay baliis iyo ogolaada meeshuu ku qoray beraa la tooganaya maxaa ku dardaarmaysaa marka sheeko calal xumale ahayd wuxuu ii sheegay inuu tarmuus shaah loogu keenay inuu qaarkood intuu sawir ka qaaday photocopy inuu hoos ka soo geliyey oo uu dalbaday meel in loogu duuga laakiin maanta meel lagu sheego warqadahaas aanay lahayn samarigii laga qoray marka waa sheeko ama taariikh xanuun badan oo soomaaliya soo martay inqilaabkaas khasaaro badanna uu ka dhashay loona baahan yahay in wax la darso waxna laga qoro ilaa haddana buug xataa laga qoro malaha hadda arrintaas inqilaabkaas la isku dayay oo qalqal badan military regimeka ku abuuray keenayna in dadkii qaarkood ay ku abtirsanayeen dadka ugu badnaa inqilaabka dhigay inqilaabkana marka dambe de waa la qabiileeyey oo wax qabiil leeyahay oo qabiil kale xukunka ka qaadanaya laga dhigay marka target waagii dambe waxaa laga dhigtay kuwa inqilaabka sameeyey oo lagu baraandigareeyey inay yihiin dad dowladda qabiil ahaan uga soo horjeeda u diidan de waadna dadkii marka dambe SSDF-ta sameeyey meeshana lagu galay oo lagu weeraray laakiin dad baa ku dhex jiray oo soomaali kale ah ayaa ku dhex jiray 17-ka la dilay 12 mooye 5 kale soomaali kale ahaayeen oo kala duwan oo qabaa'ilka soomaalida ka kala yimi marka laakiin waxay maadaama dad gaar u badan yihiin ay noqotay in qabiil lagu sumadeeyo marka waa sheeko aada iyo aad oo naxariis darro ah laga codsaday madaxweynaha inuu cafiyo dadkan waa isku dayeen waxaan waa u suurtagelay cafi waa diiday inuu cafiyo marka isagu wuxuu doonay inuu tusaale uga dhigo cid kastoo dambo isku daydo inay inqilaab sameyso marka markaas kadib dee waxay noqotay in aan lagu degdegin inqilaab inkastoo jaraa'idkan sirta afrika qoran sida afrika confidential ay leeyihiin 87-dii
isku day kala inqilaab ah jiray oo nimanku abtirsaday jabhada SBM oo military ku dhex jiray iyo ciidanka madaxa cirka difaac cirka ee damceen inay ku afgambiyaan mana lagu guuleysan laakiin afgambi weyn oo ka 78 lamida oo magaalada qalqalgeliyay ama u